onoko meeshii aad weytaan raacaan raacnay ila weytaan dushiisaan jirnaa cabdi warseed dushiisaan jirnaa maxamed madow dushiisaan jirnaa waxa meel u fadhinaan waa xuseen weytaan taamada laga soo dalay aqyaarta ee fiirsanaysay imidana fiirsan doonta waxaan leenahay xuseen weytaan welcome kura waa kuu haynaa insha allah shanta horan hagar kaa galne shanta waa kula jirnaa godaan kugula daadinayna.